marka tobarka aad ku jirteen fikir nuuxay ayaa idinka dhicinaya waa dowladda kaysateen waniga wa fikirka aanuna dhaadhey maana waxaan dhahay jiray dawladdu waa gaalan dhahay jiray maana waa gaalan ha magacaad midaka masleera abdullahi maal usmaan abdullahi maal usmaan magaca afgarashada arshaab ku yaqaanaan ilyas ilyas ha arshaab ma qasna ku jirtaa arshaab waa lamasan halsan iyo lama bilood ameya sonkas halkee kaga biirta arshaab arshaab waa arshaab ma ka biiraya buul fulay liigweedi ma adiga iska u galay mise lagu qasbay hoogle maan mangal ya xukun wad arshaab maana aan buul fulay rigoge maana hero ogwe wala baradkay arday ogwe wax barasho ku jirtay haa waa gartay marka ana wala iska barnaa liigweedi mar saasa liigweedi intee lagu geeyay markii laga waday meesha wax ka baraneys marka galiyaga waday waa liigay meel oo jaqda liigi maana bilaa iska jooga oo meel margis ay oo liigi oo iska jooga waa gar ya liigi meesha markii lagu geeyay ma dad hore u joogay adiga oo kala ah ha xog lagu soo wadaay dad kale way joogay ha ha mis waraysid dad kale si joogay dadki oo ay joogay ba ma yaa mu waraysan waxa meesha ka socday lagu geeyay sida ay qabkeen qabka wa qabka ma meel oo li joogay maana oo qofka markii oo usiga korkii ma meel oo ina sabra ina iyo orday oo laga kal bixinayo waa meesha aan joogay kuwi samraayo oo meeshii ku samraayay lugaa sidee xaqiiqay laga geeyay laga sii gudbiyay meesha waa joogay markii ku sabraay joogan ku oo bahaayna bahan markaas le maskar loo qaraa xaqiiqay lugu geeyay maskar maskarka tan way isqaada kuun isqaada isqaada ah aniga markaa ma ku ila qaatay oo meeshii ku samraay ku jirtay maskuwi laga tagay ani wa ana kuwi oo meesha isku joogay ku jiray haga joogay haga liya qaaday tawbar liya qaaday tawbarka meeqo socod lama bilood ha tawbarka waxa lagu barnaayaa maxaa ka mid ah waxa lagu barnaayaa waa la orda haye waxa la sameeyna 10 oo thamari waxa liirada la sameeyna yaa idin tawbarka idin siinaa ma ajaanib mise soomaali soomaali sawaa tobarka idisiinaysa ah soomaali waa ku jirti arabna waa ku jirti ah tobarka ma hal nooc u ahaa maqaabka loo dagaalamay kaliya mise tobarku uu isugu jiray isqarxin iyo muxuu isugu jiray tobarka markii oo dal tobaray waa la ordi jiray saa waa la ordi jiray markii la ordi ka baad 10na waa la dhigi jiray raadina waa gartay 10 waa la dhigi jiray markii oo 10 la dhigi ka baadna shaala soo caabi jiray tobarka markuu idin soo dhamaaday xaqiiqay balidankii markii tobarna soo dhamaaday ma heeg waan soo waday waxaan keenay hiiran ah hiiran ma ka hol gasheen oo dagaalii wax ma ka qab gasheen hiiran annu keenay meelana nu waday maana inta qof oo tobarka u soo baxay tiridina meeqi gaaris tirada 200 waay 200 ah marka tobarka aad ku jirteen fikir nuuxay ayaad idinka dhicinaya waa dowladda kaysateen waniga wa fikirka aanuna dhaadhey maana waxaan dhahay jiray dawladdu waa gaalan dhahay jiray maana waa gar ha hadda maanta dawladdi lagu dhahay waa gaalan ayad la joogtaa ha waa la joogaa sidee ku aragtay ma gaalima lagu sheegay aad ku aragtay sax ka duwan adamo askarka tukaneysan waa arkaa haye waxa lagu dhahay jiray ma tukadaan ya ma tukadaan miyaa lagu dhahay jiray saas la dhahay jiray waa gar qof tukaneyna waa arkay ka waran qaabka lagu soo dhaweeyay iyo sidee dawladdu ku la qabtay qaabka okay waa ya hadda maxaad ka codsanaysaa dawladdu waa hadda waa ka codsanaa inaa xaafad liigu gudbiyo ka codsanaa.